markana sheekan naxdin leh gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa la helay meedadka laba gabdhood oo Soomaali ah Bushra Cabdi iyo Zainab Hafsa Abdalla waxa baabuur ay wateen iyo meedadkooda laga helay meel waadi ah lama oga ilaa hadda sababta geeridooda hadaba waxa qadka si toos ah ugu jira wadanka Mareykanka wariyahayaga Maxamed Haaji Xuseen Maxamed maxan ka ognahay labadan gabdhood ee Soomaalida Mareykanka ah ee meedadkooda la helay farxaan oo labada gabdhood waxaan ka ognahay labada gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo ilmadeera oo daayar oo 19 sano jira labada gabdhood waxay ahaayeen laba arday jaamacadda dhigta markaas laakiin habeenkii waxay ka shaqeyn jireen shaqooyin habeenimo ay shaqeynayaan ayay ka shaqeynayeen oo mid waxay ka shaqeynaysay meesha Amazon la yiraahdo shirkadda buugaagta adduunka u kala gudbisay caalamiga ee la yiraahdo Amazon gabadha kalena waxay ka shaqeynaysay meel kale oo dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo meesha jaskaha ku yaala marka sidaasi ayay gabdhuhu u shaqeyn jireen waxaa markaa la sheegayaa in ay 3:10 oo aroornimo waa 3 habeennimo ee dambe markaas ay Zainab soo kaxaysay gaarigeeda si ay usoo qaado gabadha Bushra la yiraahdo markaasna ay soo aaday guriga hortiisa ay timid 2:47 ee saacadda Minnesota habeennimo marka ay tiri gabadha soo bax markii dambe waxa ugu dambeysay baa layidhi iyagoo codsaday in la caawiyo emergency-ga wacay marka sidaasay gabdhuhu ahaayeen inta aan jirkoodii ama maydkooda laga helin waadigaasi muddo intee bay qaadatay marka xilliga ugu dambeysay ee ay booliiska soo wacayaan ay leeyihiin hana la caawiyo iyo xilliga laga helayo meydadkooda meeshan waadiga waxa weye waxa u dhaxaysay ilaa 4 saacadood ayaa u dhaxaysa la leeyahay xilligaasi iyo xilligaasi ay booliiska soo waceen ee caawimada ay weydiisteen marka ilaa intaas labada maalmoodna sabtidii iyo axadii baaritaankooda ayaa socday oo dadka ayaa soomaalida ha u badnaadeen communityada xaafadaha garaacay oo lahaa gabdhahaasi ma aragteen oo raadintooda ayaa lagu jiray ilaa meydadkooda laga helo halkaasi balliga ama waadigaasi loo yaqaano ilaa haddana booliisku waxay sheegayaan inay baaritaankooda ay sii wadaan ilaa haddana gabdhaha waxa weye booliisku muuna odhanin waa gabdhihiini waa kuwana waa meydkoodii waa saas laakiin dadka qaraabada ee la dhashay ayaa xaqiijinaya inay gabdhahoodii ay yihiin laakiin booliisku wuxuu sugayaa baaritaan dheeraada aad baad u mahadsan tahay Maxamed Haaji Xuseen wariyahayaga magaalada Minneapolis oo si toosa nooga warramayay dhacdadaasi xanuunka leh.